xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani maxamed faarax cabdiise markaasina wakhtigan ah murashax u taagan doorashada golaha wakiilada somaliland ee gobolka awdal ayaa maanta soo kormeeray qaar ka mid a goobaha ay ka socdo kaadh qaadashadu iyadoo ahayd maanta maalintii saddexaad ee ugu dambeysay wejiga koowaad ee kaadh qaadashada codaynta ayaa xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa goobaha uu soo kormeeray waxaa ka mid ahaa deegaanada garyacowl shirwa saba wanaag qabri dhoweed iyo sidoo kale qaar ka mida goobaha ku yaala degmada dila xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani isla markaasina ah murashax u taagan doorashada golaha wakiilada somaliland ayaa indhaha soo saaray hannaanka ay u socoto kaadh qaadashadu isagoo markaasina bulshada ku dhiirigelinayay inay qaataan kaadhkooga codaynta kadib markuu kormeerka uu soo dhameeyey xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani maxamed faarax cabdiise markaasina ah murashax u taagan doorashada golaha wakiilada somaliland ee soo socota oo halkaasi kaalay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey waxyaaba uu ku soo arkay goobuhuu soo kormeeray isagoo ugu dambayntiina fariin u diray bulshada run ahaantii shaqadu si fiican bay socotaa si nabadgelyaa bay socotaa goobaha qaar sidii loogu talagalay bay socdaan oo kaadhkoodii si fiican baa loo qaadanayaa goobaha qaarna lama qaadanayo aad bay u yaryihiin dadka qaadanaya laba caqabood bay jiraanoo dadka oo runtii marka hore aan lay wacyigelin wacyigelinta komishkuna ay runtii aada ugu yarayd abaarna ay jirto oo ugu biirtay oo ay dadkii dee haleeli laayeen abaarta darteed labada culays baa runtii ugu badan sababta kaadhka loo qaadan laayahay waxaa runtii aan soo jeedinaynaa guud ahaan shacabka saddexda gobol ee maanta ka socoto kaadh qaybintu inay isxilqaamaan oo kaadhkooda doontaan saacado kooban baa hadda ka hadhay oo ay u diyaar garoobaan siday xildhibaankooda usoo saari lahaayeen taasina waxay ku suurtagalsa inay kaadha qaataan waa fursad waa jaanis gurigaaga hortiisu yaalla inta gurigaaga hortiisu yaalla haddaa aad ka faa'iidaysanin marka uu guriga kala tago dee waa kugu cusbaansa sida u doonataa komishanka runtii mid baan usoo jeedinaynaayo shaqada si fiican bay wadanaan oo ku bogaadinaynaa sida quruxda badan ee cabashada u dhageysanayaan ee u tixgelinayaan ee uga jawaabayaan waxaase jirtaa toddobada cishe ee loo rarayo degmo doorashooyinka xarumahooda la geynayo inaan halkan baaq codsi uga dirayno inay u tixgeliyaan shacabka dhibta badan ka gaadhay siday isku diiwaangelin lahaayeen dhaqaalaha badan kaga baxay hawsha badan ka gaadhay wakhtiga badan geliyey in loo tixgeliyo in loo qaybiyo wakhtiga iyadoo weliba ay adag tahay oo komishanka kharash iyo weliba ay ku socotay culays ku tahay oon ognahay inay haddana u qaybiyaan xaggay degmadii kaaga xareyn lahaayeen saddex sho goobaha ugu reebaan waa danta qarankaa ku jirta danta doorashada ku jirta danta muwaadinka ayaa ku jirta si uu kaadhka u helo in loo tixgeliyo loo fududeeyo inuu goobtiisa ay u sii yaalo saddex shoo dambe taana waa codsanaynaa guud ahaan cid kastoo ay khuseyso cid kastoo aan kaadhkaa qaadan qof kasta oo muwaadin oo isdiiwaan geliyey waxaan leenahay waa kaadhkaagaasi waxa uu awood u leeyahay inuu waddanka sharciyadiisa wax ka bedelo inaad qofka doonayso aad ku doorato inaad waddankaaga lixjeladiisa aad isaga ku soo saarto haddii aanad kaadhkaa qaadanin oo aanad isxilqaamin waxaan ku jiraynaa taa maanta aan ku jirna iyo tuka sii daran muwaadin waxaa kula gudboon inaad cabashada joojiso balse aad ficilka muujiso ood kaadhkaa qaato gaar ahaan ree awdal waxaan usoo jeedinayaa dantoodu maanta ayay taagan tahay masiirkoodu ciddii go'aamin lahayd haddii aanay kaadhkaa qaadanin oo aanay isku diyaarin inay isbeddel sameeyaan cabashadoodu miiskiiba olisa lagaa hoos qaadi maayo waxaanad gacantaada ku bedelin cidi ku bedelmayso waxaad la gudboon in badan baad calaacasheen in badan baad oydeen in badan baad qayrseen maanta ayuu jaaniska idiin taagay ha laga wada faa'iisto guud ahaan howlwadanada komishanka waan ammaanayaa aad iyo aad waxaa lagu ammaanayaa sida qiimaha leh ay shacabkooda ugu shaqaynayaan shaqadii loo soo dirtana ay u qabanayaan ciidamada amniga iyaguna la shaqaynaya iyaguna way ammaanan yihiin mas-uuliyadii iyo xilkasnimo muujiyeen waxaanu ka codsanaya inay sidaasi ka daran usii shaqeeyaan hawshana halkaa ka sii wadaan aad iyo aad baad mahadsantihiin maxamed xasan ismaaciil shirbire wararka telefishinka sahan